ruri suuban ee markale soo dhawaada ee barnaamijka waxaa ila fadhiya Maryan Sheikh oo ahayd musharax libaanka kursiga haweenka ee magaalada Garissa isla markaana aad ugu ololeysa dhinaca haweenka ee Maryan Sheikh soo dhawaaw ee barahaaga bulshada aad baa warbixino badan ugu qortaa gaar ahaan arrinta ku saabsan ragga qaar oo dhibaatooyin u geysta gabdho Soomaaliyeed oo weliba aad u daayar waa mahadsan tahay Fuad. Waxaan u maleyn usbuucii aan soo dhaafnay ayaan waxaan sameeyey saddex qoraal oo isdaba yaalay. Mid waxaan u digayay gabdhaha oo nooga digayay guur aan ugu magacaabo vacation marriage, yacni guur ah guur ku xiran holiday ama fasax. Haddana waxaan u digay gabdhaha qurbaha joogaan oo inta badan markay imaadaan rag Afrika ka guursadaan qaadaan ee ayaguna khayaanaan. Haddana waxaan macneeyey guurar fara badan oo saddex nooc oo guur oo yacni ka dhaca bulshada Soomaaliyeed. Laakiin mid cajiibka noqotay ayaa guurka aan vacationka ugu yiri in ay qayli badan ka yirtay. Marka waa ku mahadsan tahay inaad maanta ii yirto oon arrintaa falanqeyno. Saddex nooc baan ku intaanan taa aad u gudagelin, saddex nooc baan ku qiimeeyey aan ku magacaabe ama ku macneeyey guurka yacni hadda maanta bulshadeena ka dhex jiro. Mid waa guurka hadda caadiga wiil calafdoon ama nin calafdoon, gabar calafdoon iyo ama qof calafdoon ishelaan, isguursadaan, sidii waddadii la mari jiray maraan, gabadh yacni la doono reerkoodii guur dhaca, hadba sii guurka loo sameystaba. Laakiin la arkaa isguursadaan, isku waaraan alxamdulilah, isku waari waayaan, taas waa guur sax oho labada walilaahi ka ahayd. Midne waa mid gabadha lilaahi ka ah, qof bay kulmayaan bas baranayaan, laakiin ninka dhankiisa guurka waa guur vacation ah. Mostly inta badan waxaa sameeyaan walaalaheen wiilasha iyo ragga ka imaadaan qurbaha. Mar alla markay soo aadayaan Afrika, arrinna ma aha Soomaali keliya qaas ku ah saan ogaaday, waa arrin Afrika dhan haysato. Maxaa yeelay qurbaha wadamada Afrika dhan baa laga aadaa, laakiin annaga dee hadda Soomaali baan aadan guriga usoo noqdo. Walaalaheen markay fasaxa soo aadayaan, ruuxa markuu fasaxa aaday waa inuu dejisto program ama package qofta. Waxaan u socdaa Kenya, kaba soo qaad, waxaan aaday xeebta, waxaan aaday Masai Mara, waxaan aaday package-ka ay dejisanayaan waxaa uga mid ah waa inaan haddee afarta biloodna si ku meel gaar gabar xiraa. Gabar si ku meel gaar oo yacni baashaalka holiday-ga ka mid ah. Gabadhii buu baranayaa sanadka soo socda bishii lixaad ayaan fasax u imaanaya buu leeyahay, bishii shanaad meesha lagu gaaro reerkii buu kasoo doonayaa. Aroos baa loo sameynaya demdem, gabadha reerkooda dhinac walbo ayaga guurkan waa guur ulilaahi ah, laakiin ninkan khayaanadaasu wataa. Mar alla markuu guursado afartaa shantaa bilood dhamaatane wuu laabtaa ama markuu telefoonku ka bedeshaa oo wuu lumaa inta badan inuu gabadhii isfasaqdo ama markii uu soo furaa. Guurkaasaan ku magacaabahayaa marka vacation marriage. Waxaa guur ahoo kale marka jiraa in ay labadan qof heshiiyaan oo ay dhahayaan marka waxaan rabnaa inaan isguursano, laakiin ninkii uu leeyahay reer kalaan leeyahay aniga ma rabo reerkayga isqashaad iyo wareer ma igu galo, waxaan rabaa inaan ku guursado, laakiin guurka uu qarsoonaa guurka. Laakiin gabadha reerkooda u tegi, reerkooda luu sheeg, weligeedi uu joogi shaahidaal yacni uu lahaan meherka, laakiin meher la cinwaaniye oo la bumbuuni maahanayo. Gabadha kale un baa laga qarinayaa bas, laakiin inta kale si saxa loo maraa qofta kale ninka reerkooda. Laakiin gabarta la doonna reerkooda si saxa si saxay u ogihiin marka, laakiin waa guur sax ah xaq islaami kale, yacni meherkaas waa mid jiro, laakiin khayaana ku jirta. Qof baa xaqeedii u laheed xaq in la ciwaaniyo la ogaado, laakiin soo aad diiniyan dadahaya, laakiin diiniyan asaga meherkaas ma jira. I think culimada kulay uu jiraa dawdii marba uu waalidkii shaahideyna leedahay, laakiin ciwaanin kale ma sii jirto. Qofka lama ogaado, ninka reerkooda ma ogo, xaaskiisi kale ma ogo. Inta badan waxay ka dhacdaa kaba soo qaad, ninka wuxuu degan yahay Mombasa, Nairobi shaqo u imaada, halkan uu qofku guursanayo. Ama reer Garissa waaye, Garissa degan yahay halkuu maxayd, ama reer Muqdisho waaye, ama reer Nairobi waaye, Muqdisho ku guursanaya hadba. Laakiin waxay aad yacni ugu fiican tahay arrinta, aad ugu shaqaysaa laba qof oo kaba soo qaad qurbi isla joogaan, oo ninkana reerkiisa qurbada degantahay, gabadha reerkooda Afrika jirtay, Suuriyadii iyo Gabaatigii wax walba waa loo soo dirayaa, ayagana halkaasay marka siday ku kulmaanba dhudhumashoogooda ay nolosha ku wadayaan. Taas iyadana waa guurka qarsoon ama guurka yacni aamusan, yaan ku magacaabay silent marriage.
كنا واقعي أنا أقول مقعد فاكيشن تدبا مركو حيلا هاي قد بصيرة جرتها يكن أنا قد بصيرة ذي هديبو مرقو أهين وح جبودي أما ووليجي ذي يو شاهدين تي أوسن أوجين والله هدي أنا قو كم معلن كركاس جور وحيلا تكم ويستيد ونقال هذا إسمين إيسى وحقا لا ينفر مجالين هاي أما مسكح ذا الإسكسر هايو مد بدأ إسكشاجة مهر بين بينه يعني وح أنجرن هذي مسكح ذا بإسكسر هاي يعني أرنتو كوس أبسن فكيشن كأو oo aad ka dhawaajisoo rag fara badan intay ka yimaadaan Yurub ama America ama Australia meeshii noqotaa ee muddada 2 bil 3 bilood ay joogan halkan gabdhuhu ku guursan intay isan bixin reerka ay gabadh kala tagayaan ku soo mareen haween arinta ay ku dhacday oo kaaga sheekeysay dhaba ilaa shan gabdhood baan garan haween hataama shan gabdhood ayaan garan oo runtii oo daadooda ay u dhaxayso daadooda 20 shan sano ka yar okay ka yar okay ayaan garanaya waxaan garanayaa qof aan aniga qaraabanahay oo nin ah أوكي يعني هيك سنين ما عرفت نولل إن يتغان وودن هرمرة ويجر فرصوين فربنا كهري دونان إن هب فرصوين كأي واحد وحتى مش كسر لكن نينك أصلا أشيجن أونسا لسعود سنين أسرع إن يسن يعني جور كده إنه أنت كده كذا أكيد أرنت أنا رنت وحال دبعتاء ولا أركي فهذا ما يكون على حليم ما يكون على مريم ما يكون على جيران كذا يكون على قراوة هذا يكون على جبر مقالة يكون الدقن يكون على لكن ولي waalid ka marba haday gabadh uu maxay heeday nin ka soo doono ee ka imaaday qurbi iyo dibad wax dhiliyo diligence wala sameen war wax raad raac ah iyo wax maxay heeday in walhebel bay waxan ku dhacday gabadhiisi anagana aan ka gaashaanto ma jirtaba waxaad moodaa sheekadii mooginaad la socoto sheekadii waxa jirtay yiri sirnaageed baan sal gaari markii maad sheekada la yiri sirnaageed lama sal gaaro sameen waa baara oo yiri haa markii aan aba sal gaari markuu wuxuu sameen gabadh magaalada ugu qurux badan buu buursan inta foolku haraga ka saari markii uu furi bari haddana gabar kale uu dooni looma diiday isla magaaladii haa intaas oo gabar uu foolka ka bixiyay taagan laakiin mid isdhihi ma leh amuu anigana sida gabadha foolka la bixiyay marka gabar gabdhaha kamid magaalada kamid ah aad ugu xumaatay way umaata dukaankii samar walbalaabkii ifsata way isbarteen gabadhii buu haddee guursado laakiin si dhab ah xoogaa ma aragtay ba asagii loo taabtay wuxuu isiri tan for keeps camal ma aragtay dan guursado waa iga yani dhabban u guursay iyadana waxay rabtay inay baan inay yani tustusilnaa inuu sansal gaari karin soo gabadhii markii uu la hadlo la sheekaystay waxay ku tiri markan in hoo aniga wax cilad imay ku aragtaa waa may maanta dareerkeen iga dumtay waxay ku dhahan gabadhii naafaa gabadheena gabar guur maxayda geli karta ma aha waa qof maxay ahayday curyaan ah ee adiga haddaad nimada inta la imaato adkaysato intaas guur la'aan waxaan ku soo gaaray aabe mar alla markii liiga doono wuxuu dhahaa naafaa bas wuxuu yiri waa igu ogtahay guriga u tilmaantay laakiin reerka guriga u tilmaantay gabadhooda gabar naafay ahayd ninka hadda dhulka isla dhacay aniga diyaar aniga ku raba aniga adoo soo qurux badan naafaa intay ka tuuri ha marka adi markii dambe Ilaahay wuxuu xugminkii gabadhii naafadeed guriga lagu keenay gabadha yani waxay tusaysaa sirnaagada inaad sal gaari karin moqti marka arinta amalana haysata dawil heblaaya lagu furay sida oo laga dhuntay oo noqoto nolosha inay xidhan ninkii iska fasaxdo laakiin tii kale beri la soo doonane mid walba waxa uu hilaaci diyabeen okay en gabdhii aad la kulantay oo shanta aha en waxyaalaha ay kaaga sheekeyeen hadii aad mid noo soo qaado mesela mid sheekadu ku aadka ku taabatay maxay ka cabatay sidee ay u dhacday arinteeda may macnaha miya ma da'yaran iyo aqliga ku yara sidee sheekadu u dhacday gabarta mid kamid sheekooyinka ku taabtay haddii horta aqli yaraan horta meesha way jirtaa oo waa meesheedi laakiin way jirtaa gabdha inta lagu guursado yaraanta uu guurkaana ma aragtay lahaga oo si fiican وهرجلو هو يلكم با شان يتمن سنة يلا وصل بور سنجري لكن مدة يعني وين إيك عمنا يعني خيانة ذا وايد بنت خيانة ذا يبنتا قبر با بحي قتري
kuwa kale ayaga wali sidii barkood nimanka u laayeen okay mid laakiin ninkii toosay waxa yana iyadoo la qabo iska dhumeeyay markuu laabta telefoon ku bedeshay mana mana furin intay u raadin markuu ina iska fasaqdeen noqoto laba fasaqo maxay xaqay u raadin markii horeba ila gaashaan ma samaysan reerkiis ma baran ma taqaanid meela oo aad ay ma taqaanid nin ay sheekada sheekada gabadha ku sheegay gabadhan iyada ninkii iyada toos buu la soo hadlay oo toos buu soo furay waxan excuse film si yar oo macna aan lahayn buu adigoon kula ugu xinaaqay oo laba bari xisaas subaxii tiri yani on telefoonka ii qaban waayay maalinta wuxuu waraaqdeedi ugu soo turay tiri whatsapp okay ha intuu soo sabire uu dhahay tiri ani adi aan meeshaas ku daayna mihirkaaga meesha u raadso war maxaa dhacay oo hadee oo aniga wuxuu ku yiri oo run uu sheegay oo mida qaracanka keenta oo magacana keenta inaan u bixiyo oo run uu sheego wuxuu yiri na walaalay kuma sheegin ma ogay aniga waxaanan doonayaa guur un inta aan fasaxa ku jiro ayaan raadiyay so vacation marriage mission taas waay maadaama meelaan u raacna aan garan la'een dadkan intay imaadaan gabdhaha guursadaan runtana wiilana ragga ka imaanaya qurbaha arintaas sameeyaan ragga qurbaha ka imaanaya gabdhaha halkan dollarkaasi dadka ku siraan mareykankaasan ka imaaday baasaboorka dibadda ehel wato dadkeenana wali iimaankooda taas lagu xiray okay gabar baad arki la soo dooni haday waalidkii hataa weydiiso ay dhahdo ninkan ka soo qaad gabadha ninkii ida la hadlay oo hataa nin quman oo yani guur calafdoon u yahay wax in haba yaraatee raad raac oo la sameyn waalo ama qofkan ay ugu dari rabtaan oo nin qaa nin quman iyo akhlaaq maxaad meesha u soo gelin maraykan buu ka imaadaan buu leeyahay baa miiska maxay loo soo saaray laakiin calaalxumada tan waxaa waaye gabdhihii ayagoo yaryar in la furo oo maanta ay mana aha kenya keli ma aha soomaalida halkan meel walboon joogno in ay jiraan gabdho yaryar oo labaatamiyaha ku jiraan oo runti garoobin ah gabdhahan nolosha ka dhacay laga riday wax bay higsaneen wixii maxay ahayd been loo sheegay ayagoo yaryar la khayaanay hadhow dambe hataa maata inay qof aaminaan oo ay qof maaragta ay marka iyada si normal si caadi ah ula xiriiraan waxay way ku adkaan doontaa marka waxaan leeyahay aniga gabdhaha hala guursado guurka ilaaha baneeyey laakiin wiilashan u imaanayaan vacation marriage-ka in layska ilaaliyo waay waalidkana waxaan leeyahay dollar cirka waxba maxay ahayday isku indhiina ku shareerina haddii ay dibad yacni dadka ay maaragtay maantay dadkan in ninka xagga tagu uu tujaar yahay tujaarin fara badan oo soomaali baan lahaan lahayn ayagoo noloshiisan halkan u xakameyn hayaan malaha fursooyin naga yara fara badan bay haystaan intaa un laakiin ma xumo in la higsado nolosheyda inaan bedelaan rabaa inaan meeshan aan ku noolo meel ka duwan tagaan rabaa tuulo haddaan ku noolo maxaan rabaa magaalo madax haddaan magaalo madax afrika joog waxaan rabaa ma xumo laakiin waddo sanaa lagu tagaa aniga waxaan leeyahay wadaa waalidka iyo gabdhaha naftooda ninka intaan iskala heshiisiin isbarataan isla markiiba reerkeenna aad ninka hataa markuu reerka kuusoo diraayo qof uu facebook ka barta hataa inuu kuusoo diray war uma haysid wax in haba yaraatee yacni raadraac ma leh raadraac ma leh gaashaan ma leh maxaa marka gabadha la dooni jiray dadka maxaa ay ragga gabdhaha usoo dooni jireen soomaali ahaanta maxaad reerkeenna u diri jirta raadraac in la helo maxaa yeele ninka keliya gabadh looma guuriya reer baa loo guuriya waa in hadhow hadduu ninkan wax keeno meel loo raaci kara haddii ninka abtigii ama adeerkii ama qofay qaraabihiin gabadhan soo dooni lahaa hadduu hataa dhumo meel baa maxayda loo raadin kari lahaa gabdhaanka saddex gabdhooda shantaa saddaan kuu sheegay saddex ka mid ah ilaa iyo maanta ragga iyagaha war kama hayaan facebook waa xirteen telefoonka waa bedesheen whatsapp la iskama helayo mar dambe sheeko waa isku dhifa dhammaantay kabay u raadinayaan marka mal soo waxaa waa inay qaarkood marka adeeba caruur u dhalin ka waran arrintaas ka war adee caruur dhalin lahaayeen okay marka warbixintan qortay ma jiraan dad ku soo wacay oo ama ragga noqdaan ama meesha yurub iyo maraykan meelay joogaanba oo arrintan aada uga xanaaqay wallaahi dad fara badan oo weliba dad barkood aan aad dadaas ugu dheernahay ay yihiin ayaan xoogaa ka arkay inay aad ii fahmin ee aada ugana xumaadeen inta badan aniga waxaan aad uga hadlaa arrimaha bulshada ka dhacdo qof waxaan ahay khibrad dheer ula arrimaha bulshada marka midda yaabka igu noqoto waxay ahayd walaalaheen qurbada ka imaada haddaan iri gabdhow iska jira niman qaar sameenaan iri sam niman qaar oo qurbada ka imaadaan haddii yacni u imaadaan vacation marriage iska jira
هدنا قبله قربنا حاند قبله وقربنا كإما ذينه إسكجر إذن كلا رجع جوا أفريقيا كوبا قارو حيليه حرير وحيليه فيرر كوب وحيهم روان وراقة إن هلان حاجة قاتك تجاوي كوجا عن سيريان قبله أيجها وحكة هلوكا قايلي مجرين رجع هلك جوا وحسد أسوق قايلي ملها لبقى في صدح وفاك هذا شو وأوكي تري لكن مدى أن لا يبقى نقطة وحيه هاد أرنتي أن إريفيكيشن مارج رجع قارة قربضة كي ماذا ولا قايلة دو بقول قفوي جرتان ولا وحكة هاللي مريم رجع حتى وحكة عندوني يعني مثلا مركي لقاها الله أرنت رجع إن هل كانوا يماذا أرنت روسكا ونسكو حليق كون وقتي يسوي هاي هوين با أنا بلشدو عن رحقلني وريالنا وانا ويران وربحين تكشقيه وأرنا وعلى سؤالنا هوين مثلاً أو كله وليبا عرور وقصو تجعل كاسو دأدو ده حتى أدوين تاي مثلاً كنت مية أما فرت مية أما أجران وعرور يير هالكان كعروس مثلاً هير هير هيرها وصدق حد بلود لو بلود وحكلي ويل كاس كراعة جبرد عسى تاي ما يبي دغالير أو أي سينيس أما ويل كدل يير تلاقيه بينو صن هالكان شقكو هينين أما إنه وجلهمي أوكي أما كوداق جبرد أو كله يروبي مريكين أما يكون جيسا أو كديبنا وات كسو عنيسا يقول حتى هو ينكسو لغو ما إذن كرينا يدنع كأبيوز كرينا يا رجل والله هدي تادع سفؤاد وأرد لغو إذن يو أنا قال لكن دي مركان قرائي رمتي وحان حقيق دقو هاي وحيون هيد إن أن لحداس تصالي شن وابا قبلا أنا قرر لكن مد وابا أنا أنا قرابا نهايون قصاي وساسمي وولينا كو العد أوله محاك معني وروان الاسكور سلاوان الاسفراء ما قررته مركو حالا هدي هذين يسميين جلال أنا قمل لي هواين يجمع حي هذا وملائك من اللي هي هواين يجمع حي هذا يأجمع قسم لها لكن هو شو يأكله تأوت زي كريسان لو كله هذا هو شكليا كهل فيكيشن مارج كأي رجع سومالي هذا قربته كي ما لان سمي يعني لكن ما دهين رجع لي يا سمي يا بقص ما أنا هواين ولي ما أركن هداي سمي يعني وأرين أيقظ إني بنان كلا صادق ومحي هذا لقى عشان تطويل شرير إن للجوي معها إن أيده وجور قبته جور كلا قرصة أرتمها أيده ويل كم ودر بيننا صدق بلادنا لب عشاش أبوي ماته وأعرض حي هذا أيده دوات هذا لكن أنا قلت أنا أركب حي قبلها مدة ولي هو إن أرنت أد أن لو كلا فهمين حي هذا ضد قارة كل معنى يعني إن لا هي جور كقار رج قارة كي ما ذا قربه جور كم بربرة جور بربر كم هالليلين جور مرة البو بربرة تقولين كم بربرة أنتو كم بربرة مال البو جور كم بربرة مال والبون أقولكم حي هذا وكتوصني هاي والحمد لله كتوصنا ذاركي رجع على فدونا وذكي ما قربها وهليين وما شاء الله وقبل أن تيسنا ذا يسوون أكثر أقول سدين لبحين ويجرا رجع دي بدك إما ذين وتوس وشكتين أنا قال حق أسرار بيجرا هل كنا رار بكلان روينا قصة ما استديار موتة وحنا أسكو أفقرته وحلالنا لبعت بجرته لكن مدة لبك أهن شيء جاي حي هذا رجع بنت قبلها قصو حرقلين يعني أو خيانة يعني أول محي هذا يعني أيق مسكح ذا هذا ديار وحيوجين سدح بلا أفر بلا ذنب عشانه قبضنا نحي مودي سنقول نيجرت ولا على الواء رنجرت إن دهنا لقى محيرا كرو هدي دمر سمياني هدي رك سمياني مد مد كلا دان تملها لوضع واقلت هدي لوضع نعب سمينها أنا لكن تسألها رجع نوها است مركان شيءنا أرنت بلشده كل حجرت الصومالي وحبذا ما نحجعلنا وحقرنا وحين إنا ندنا نجعلنا إنا أنا وحك الشيجين مركا هدي أنا وحي أركوان لبسدي بنان كان صادق وأنا كل فرح سنة هاي مامتا إنا يدوت أنت لأك إيدا لسا because أدبا محي هذي مركا أنتينا أنت تصدن ودوتك مدران وحك فهما أوبا الله إلهي أبو وابرونا الله إلهي وابرونا هذا شان تاقبلود برو البان وحان لها بنانك ما إماتان ما هذا شان مشيكتان ولي ما يقارن كلي اوكي كو هاد لين مد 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 اديق ايو داد كلا دو لك عشان اي مد يارس اتليست قرش براروجين اه او قبلها السيئون او براروجين ايسان ارنتان هدي اي جرتو والله انا قلت كل فرصة دان هلو او اني فرصة دان او هلو قبلها يرون لحد ليو كما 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 عاجس اي كما لا كلاما بخيلي اقو حد بروغرام هو ديجيسن او مانتا دا تاس ارنتاس كتلاف قاعدة هاي ملها برنامج كو حق كو انا ورت فيسبوك جي فرصه ده انا هسته كو انا ورت تاع قسميه وانا اوكتا هذا مركز برنامج اني غيرت ان انا حتى ما اقللين ما هاي انا قرشه لهنا مشقيه لكن ما بس جيل محل وفرصه انو هي لهيو
إن أنا دب برشدة إنه كجرب نانك صوبي جو أنا ما عم بارن هاي ولا له رجع قرب ذاك إما هذا ما أنا عم بارن هاي محي هذا يعني مله جور ألا جور كيف راح صاران وبربرة بربربر كمان هاللينين لكن وحنكها الله هيا قوة أن شححن وحنكها الله هيا قوة أن إذا بتلهن وحنكها لكو لوزرين تأ حتى لوزر أفريقيا كوهد بقربنا لوزر بقته سو كوا لوزر كا أو أنت نولش كده عين وحي هنجرين ما لها قف دمرة إيه هاي عرور كله محي هذا يدي بدها لعكتي محي لهان تاكس ريتانك أنت الله صوب ببتهلك ندوري ركوس ريس دكت سانك الله يعني كوا سانك الله يا مركي الله فيني بقول كي وهذا هذا بقول كي وما لها تدبعت الرجع وعدتكم من أما بقول كي وسديت وعدتكم من لكن حتى بقول كي وشل هديهن كوا قلدن هكهر دين ارتقال دواي مدة يعني حوجا عن ليا بتعسي هذا وحوى لقمر ما ولا قد ودا فكرة ذاك ولا قد كنس ذا لكن ما بدي أكرت ولا لي قارسو استعمل ما بدي أكرت رجع ما سمعين أنا قاعد نفرجلين هيسا أنا قاعد يعني وحيلة هاد تمر ملف ما كوجرته ترى محمد سميسين ولا لا يلا محاد عي ما حن تعبت بوق محمد بيحلم ما يلين كتعبت وقت مركو ودب بالشيء ده مركو كجرا فرلا إني هرت لك هرت مركاد أقولات إنه ودب جرو حل أبو ولا فعلين كرا قراوة تاي بوجاج نوا قرتي هردا صورة قلمة تاينا ضحكة قرتي والله وعد إن عد بين حيلة صورة قلمة تاي because وأشياء كأن أباهن إن دوم والب لقى سوقي كرا لقى سوقي دي بوق لقى قرها دي جوي لقى قرها دي لقى حد له دي فرصة له هلا مركي قبل لا لحد لي إن أشوف تاسح هذا لقى نواجيو برنامج حاوم هذا على ده جنتينا سيشن قبل هاي هواينك بي وفرصة يسكلي هنا كوه هذلان ما لها سوق لها تا برنامج هلا الله بحال كرا إن شاء الله مركا واحد فرصة أنا جاي صامرتو كما kama jixan jixay laakiin waxaan leeyahay makoosada waxa iska leh waalidka waxa iska leh gabadha waxa iska leh ninka gabadha iyo waalidka dhankooda guurka saxbu ka yahay culimowdinka waxaan rabaa inaan weydiin ninka uu iimaanayo shan bilood kaliya guurka niga ya guurka dhankiisa saxbu ka yahay ka hadlay ninka wasajjadada aad ka hadla Soomaali sidana ku dhumaysa gabadha mar alla markii iyadoo yar la furo xagee markaa dambe maxay aadaysa waaba la sameeyay baxdi ama cilmi baarid kusabsan ciyaalka yaryar oo dhalinta Soomaaliyeed may isku dhaqmaan arrin sexuality kusabsan ee dhahay intooda badan waxay dhahayaan gabdhaha oo ah wiilasha markii la wareystay dhan ha anaga caadi yaani waan u tagnaa dan gabar boyfriend girlfriend lanahay markii la weydiiyo gabdhaheed marka ku barataan waxay dhahayaan practice waxaan ku sii sameynaa gabdhaha yaryar oo soo furay okay marka fiir dibaato fara badan meesha ka sii dhalanaysa oo keenayna marka walaalayaal waa dib jiro indhaha laga ma xiranayo arinta vacation maareynta toos waxay u saarantahay niman kale qurba okay aad iyo aad u mahadsan tahay een barnaamijkeeni aroori suuban oo saaka inoo soo bilaabay 8 ilaa 9 inoo soo socday intaas aan ku soo gabagabeeyayna oo qaybta falanqaynta Cabdi Axmed oo igala qayb galay waxaan u mahadcelinayaa Maryan Sheikh oo musharaxeed kursiga baarlamaanka Garissa isla markaana aad xuquuqda aadanaha iyo haweenka oo buugaagna ugu qortay aadna ugu dooda waxaan u mahadcelinayaa Maxamed Xuseen Xalaam iyo Paulo dhinaca farsamada iga hagayay tan iyo kulantida wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aroori suuban Manabajba, Bushayahai, Manabajba, Bushayahai, Manabajba, Bushayahai, Manabajba, Parinae, Mabarine, Parinae, Mabarine, Parinae, Mabarine, Parinae, Mabarine.